cusmaan bin cafaan allah raalli ka noqdee nin baa nebigu u yimid oo yidhi gabadh baa laysiiyey waxaan ku aqalgalana ma haysto cusmaan u taga buu ka yidhi markaa buu u yimid cusmaan bin cafaan wuxuu arkay cusmaano khaadimkiisa ku haysta dubaaradan faynuuskan maxaad u baktiin weyday markaasoo ninkiiba uu yaabo wuxuu yidhi ninka khaadimkiisii ku haysta faynuuska maxaad u damin weyday may kula tahay inuu adiga lacagtii aad gogol iyo dhar iyo weelal islaanta caawa aad caroosadda aad ugu iibin lahayd inaad ka heli ilamaa buu yidhi iska kacay cusmaan baa ninkii u yeerayri war kaale kaale xaggeed u socotaa wallaahi dee waxaan u socdayba war kale ahayd war kale aan meesha ka socday buu yidhi markaas maxaad aragtay oo maxaad u socoto dee nebiga ii kaa soo diray buu yidhi sallallahu calayhi wasallam yidhi cusmaan u tago waxaad ku tidhaahdaa waxa uu nebi maxamed ku amray wixii caawa aan arooska iyo reerkayga aan ku aqalgelin lahaa hadday gogol tahay hadday dhar tahay hadday biil tahay hadday weelal tahay cusmaan ka qaad buu nebigu igu yidhi dee maxaad u kacday baad igu sheegi weyday dee waxaan arkayaa ninkaaga faynuus ku dagaalamaya wax bixinaya buu yidhi faynuus baad ku dagaalamaysa ood ku haysataa khadimkaagiiy wuxuu yidhi dhegaysa buu ka yidhi faynuuskaas faynuuska halkaa iska shid maayey shaqo adduunye iyo shaqo aakhira midna laguma hayn laakiin tan adiga ku siinaayo waa tii halkii loogu talagalay ku baxday hoo qaada buu ka yidhi kiish lacag uu dhiibay siraafka iska ilaalinayeen xoolahooga meeshay ilaahay ugu talagalay ku bixinayeen meesha ilaahay u diidayna xoolahooga way ka ilaalinayeen innagana caroos baa lagu leeyahay $30,000 bay ku bixiyeen caroos $30,000 bugbac fanaaniin baa loo yeedhi fanaaniin maxaa ka dambeeya laba reerka bugbac iyo macsiyo lagu dhiso laba bilood ma gaadhaan oo way kala duulaan ilaahay uu kala qaadaa markiiba laana marka hore macsiya lagu dhisay diin iyo alla kacabsi laguma dhisay israaf baa lagu dhisay baatil baa asaas looga dhisay looga dhigay muslimku war muslimku dhaqaalihiisa xor uma tijaaradaada xor uma tihid waa inaad xataa cilmi albayci washaraa cilmi albayci washaraa culimmada kaale iyo weydii cusmaan cumar bnu khataab suuqa madiine intuu galuu odhan jiray laa yabic fii suuqinaa haada ilaa man tafaqaha addiin waryaada suuqayaga nin wax ku iibin karaa ma jira buu cumar odhan jiray ilaa nin masjiidka nebiga intuu tegay cilmi albayci washaraa culimmada ka soo bartay mooyaane innagana maanta cid walba ganacsi bay bilowdo jayn iyo taylan baa laga wada duulay habrihiibaa socdo kula jaynbajayna u socotaa xaggeen u soconaa war muumin waxaa la doonayaa inaad noqoto muumin labada indhood ee kugu taalla ilaa adduyadaada ku eego ilaa aakhiradaada ku eego aakhiradaada iyo inay adduyada ku seejin adduyadani waa in yar waxaan joogaynaa in yar walaalayaal intaa yar aan joogno ilaahay aan kaga baqno oo diin aan ka qaadanno oo diinteenna aan baranno oo diinteenna aan ka shaqayno oo zaman adag baa lagu jiraa zamankee lagu jiraa almutamasik bidiinihi kalqaabidi cala aljabra buu nebigu yidhi waa zaman uu nebi maxamed sii sheegay 1400 sano ka hor ninka diinta maalinta idhahda waan xajisan waxa uu ka dhignaan doonaa nin dhamac loo dhibay buu rasuulku yidhi bulshadaad ku nooshahay maanta eeg waa mujtamac khayrkoogu yaraaday sharku batay meeshaad u baxdaba ishaadu waxay ku dhacaysaa ma waxa ilaahay ka farxiya mise waxa ilaahay ka cadhaysiya mujtamac waa mujtamac qofku hadduu yidhahda maanta sunnaha nebiga ku faraaday way adkaanaysaa inuu qabsado ilaahay u dhib yaray mooyaane marka zaman adag baan ku jirnaa waxaan kaga badbaadaynaa waa maxay rujuuc ila diin inaan diinteenna usoo noqonno oo dadaalka diinta ay culimmadu mar walba inoogu baaqayaan ee masaajidda laga naadinaayo ee maraakista laga naadinaayo ee madaarista laga naadinaayo ee ijtimaacyada loo qabanayo ummadda loo fikirayo war dadaalkaa diineeda maanta caalamka ka socdaa la rabaa caamadeennu inay culimmada intay garab joogsato aan meel keliya u wada jeesanno insha allah dhahda taama gudoonaa dadaalka diinta mise dhegaystayaal wanaagsan baa noqonaa yaa dhegaysto wanaagsan waxaa ka wanaagsan dhegaysigu waa min addiin weeyaan laakiin waxaa la doon inaad noqoto adiga laga rabaa inaad diinta qaybtaada ka qaadato waad ka qaadan kartaa saxaabada rasuulku nin walba salaaxiyaddii ilaahay uu geliyey ummaddu ku anfacay.